shan eedood baa lagu soo eeday, shantii unbay maxkamaddu hore ka sii deysay xafiiska xeelaalintuna uu rafcaan ka qaatay siideynta, iminkana shantii eedood amaana maxkamadda rafcaanka ka doodayna wax cusub oo soo kordhay ma jiraan. Caruurtii shisheeye way arkay daadiyey, idinayga qamowday qof waliba inay yihiin caruurtii daad oo qub inaan qubi karayo oo afartan inaa islaam iyo labaa. الله بدل الله بدل واي وي سومر لكن ما انت الحمد لله برماش تحسد شقد تشري والله انت قد يروح حق الدبابه كنت تشري انت غري على بيغا سوقت وري عبد المالك شيخ موسى عرضون ايا ما انت لا هركني محكمه الرعفان كا قبل كمر دجاح كدي مركي اي هور الرعفان او قادته خيرالينتو ما دام او لو واي واخ دنبياه عرضون ayaa 3dii bishii 2022 go'aan ka soo baxay maxkamadda gobolka Maroodijeex waxa ay ku sheegtay inay wax dambi ah ku weeydii Cabdi Malik Muuse Uldoon taas beddelkeedana xurriyadiisa dib loogu celiyo. Raafaanka ay xeerarintu ka qaadatay keeskan ayaa sababay inuu muddo ku sii jiro xabsiga, waxaana maanta ay si rasmi ah u bilowday dhageysiga keeskan. Markii uu soo dhamaaday fadhiga maxkamadda, waxaa CBTV uga warramay fadhiga maanta ee maxkamadda iyo waliba fadhiyada kale ee loo balamay. Garyaqaanka u doodaya ayaa wariyay samafale Cabdi Malik Sheikh Muuse Uldoon garyaqaan Jamaal Hussein Mandela aan walaal saaka waxa bilaabmay maanta taariikhdu tahay 28 bisha 4 2022 ka waxa bilaabmay fadhigii koowaad ee maxkamadda rafcaanka aan dacwadaasi xafiiska xeeraalinta markii hore waa tii maxkamadda gobolku way sii deysay asayasha xafiiska xeeraalinta ayay rafcaan qaatay rafcaankaasi oo dhageysigiisa muddo aan sugeynay saaka ayuu ilaahay qadaray inuu bilaabmo si wanaagsan ee habsami socod ay u bilaabantay wax alaalo wixii dood ahayd ee dhinacyadu aanu qabnina maxkamadda horteeda ayaanu ka jeedinay hadda hal fadhi oo kale oo cadeemiyo oo xeebo lamid la iswaydaarsado oo wixii marag muujin xafiiska xeelaanta hore uu soo gudbiyay waxaan anagu aan hore u gudbinay dib maxkamadda aanu maxkamadda rafcaanka ugu iftiimino intaasun baa hadhay hal fadhi oo kale aan sugeynaa ciidamada kala khayr inay dacwada isku dhimaateen oo rajeynayna. Jamaal, maxay ku kala duwan yihiin eedii hore markii hore loo haystay Uldoon iyo eeda iminka rafcaanka loo gudbiyay? Haddaad weydiinayso eedii 2018kii iyo tan waxa ku kala duwan yihiin, haddaad weydiinayso farq aad uma dhexeeyo. Haddii aad weydiinayso tii hadda laga sii daayay tan imika socotana tan imika maxkamadda gobolka Maroodijeex ay sii deysay rafcaanka laga qaatay eeda loo haystay, maxay waxba kala duwan jiray? May waxa laala wax ku shan eedood baa lagu soo eeday, shantii unbay maxkamaddu hore ka sii deysay xafiiska xeelaalintuna uu rafcaan ka qaatay siideynta, iminkana shantii eedood amaana maxkamadda rafcaanka ka doodayna wax cusub oo soo kordhay ma jiraan. Wariye samafale Cabdi Malik Sheikh Muuse Uldoon ayaa lagu xasuustaa barnaamijkiisii khayriga ahaa ee kaalme kuwan oo boqolaal danyara iyo kuwa kale oo kurbada xanuunka haya oo samafal khayriga ugu fidiyey. Ibraahim Jogar, CBTV, Hargeysa.